بسم الله الرحمن الرحيم وحا قلبيتك مقالده كسوغان قلبيتك مقالده لنا كسوغان مدحوينه دولده سومالي يونايتد سومالي لان يونايتد مستر محمد مصطفى مارتن يا رئيس وزاريسي يا ولي بقوله هيسي وسيرة ذا أو شرط رأيت كوكبتي إسلام قادة لندن هذا الكودن وحود عسيدة سودو مدحوينة يا رئيس وزارة فليتفضل ما أدري عن سنتي بسم الله الرحمن الرحيم مقعد وافع عبد القادر محمد أنا رئيس وزارة يونايتد ستيت أوف سومالي لاند سيدا وقتين أو أنو أرض كوكب المي سيدا حيطون كيف الشمال تيجي معها هاي شيء إن الحصار الصمين المذهبينها شركة سواء نصر لما ذي مركز حسب معناه ذو حوية دولة فيس كي كوات يا نور مع هذا وحنو لوجود من الفيس كي لبعض مقاييس كي لبعض تصور وجهن إن المصنع أخصاء أطعمة دولة الصومالية يأخذ دكان يبتشو حليلنا أنا ويا رنو سوى هذا العنف أنا وترى لما جاء الصومالي لنا halkaas ayaan hadafto focus ku nahay waxaan la jecelnahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in aan aniga oo raisul wasaaraha ah oo ay madaxweynuhu ii wakiisa arrinka inaan qaado inaan anigu halkaa tago aanna wada hadal la yeelano dowladda Soomaaliya marka inta wixii sii dheeraada waxaan ugu dilayaa madaxweynaha kaas waxaa raisul wasaarihi oo kelmadiisii war saxaafadeedka ka yiri iminkana madaxweyne Martin دو مدحينه كلمه هذه هذه ادبون حسنتي وعلى شكرك طرحان سيده سو شيغي وحنا غبغبينه ان كقيبتي كوبايت يونايتد ستيتس سومالي لاند وحنا كبلوا يدنا ان بقيبتي امام الدوله هي قرشياشيدي تاسونا كسلايناي ان انا سمينا خريد عالمي ان لا سمينا dowladda Soomaaliya maadaama iyadu tahay dowladda officialka la qorsay yahay sameyn karto xiriirada aan u baahanahay sida xiriirka Qatar iyo Turkiga iyo Djibouti halkaas waxa ku wajahan dowladda ergay uu horkacayo erga uu horkacayo wasiirku ra'iisul wasaaruhu marka arintaas waa arrin guul ah waxaan sidoo kale u mahadnaqnaa dadkii ka qayb qaatay abaabulka iyo soo dhaweynta dowladan abaabulka ay cusub yahay taasna waa naga mahadnaq waxaan isku dayaynaa inaan sameeyo iskaashi wadajir ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto taana insha Allah khayr ay lagu dhamaan doonaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo kala joogaan ilaahayna waxaan uga rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo inuu ka saaro qoladaha iyo abaarta iyo tafraaruqa waxaan ognahay anaguna ummada Soomaaliyeed mustaqbalkeedu ayaheedu yahay isku mid siyaasad xumada ku dhacday iyo hormuudnimada ay u baahan tahay maantana inay kowka noqon karto دولدة United States of Somalia Somalia الآن واحد دولة يومدنا ستوسا وغيسيو ضدك هالك ما تسكو كاشغي وحوا يوم وددك سوى كده يوناي وددك سوى كده سومالي لاند قبالة دودن يا قبائل كو دودن ودد عن دولة كو هاين سومالي لاند ودد عن دولة كو هاين سوماليا لكن ودد قرتا آية هاي يوم مدى سومالي لاند تاي دد ولا لا تطبيع لبعطان صدوان نكا المقنان تشوه داسا وكنا داو عوين مد بلشو مد دقالة يمد دقانه ضد ديار واحد إن أنا سوى دونين آي حمد دمبي ولكن كل شيء ما قاعد هذا أمد الصومالي ده ما هو ولا عيسى وهي هل كان واحد كله كله هو بي ونرص على ما أنت ضد كي جبل هذا أول ما آخر خاتمه ودم ضد سكاشري كاسم سنة يعني عدالة يو ذا تشر سيد أسانو كسر قبل قبلين قيبتي كواد الدولة دن يونايتد ستيتس في الصومالي jaal madaxweynaha waxa ku mahadsantahay mana la si joogi doonta ayaamo maadaama safarkaagu horeeyay tan intii laga dhigay madaxweyne aad ku tibi boqortooyada ingiriiska mana la si joogi doonta Scandinavian Europe ma tigi doonta Carabaha ma tigi doona before aad Soomaaliya tigin madaxweyne weli waxa socda iskaashiga aan la wadaay dadka degan dalkan ingiriiska gaar ahaan hay'adaha dimuqraadiyadda oo taagan iyo dadkii caawin jiray ama friends of Somaliland ara hawlaha sare weli ku dhex jiraa imaatikay weli joogtaankiisa dhowr cashay ka haray marka hawshaas weli way socotaa insha Allah khayr ku noqoto ila iyo intii lagu doortay taageero yar aad u badan ayaanu ka dheehanaynay baraha bulshooyinka dalkii xiriir sideeyaba ku leedahay taageeradaadu sida ay qurbaha ku tahay ma ku tahay dalkeena madaxweyne taageerada iyadoo gaar ahaan dawladda cusub inta badan waxay ka haysataa shacabka Soomaaliyeed oo dhan dadka aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen waxaan soo saarnay dareenno hore oo abaaday
oo ahayd walaaltinimo iyo ummadda soomaaliyeed inay iskaashato. Waxaan had iyo jeer nahay annagu ilaahis amba ka ah u curtay ummadda soomaaliyeed, taasoo meel dheer iyo meel gaabanba ka aragtay. Dadku iminka waxay dareemayeen in walaaltinimadii ummadda soomaaliyeed ay lahayd ay soo noqotay. Waxaa halka laga arki doonaa riyooyin hore oo jiray iyo muuqaallo hore oo ummadda soomaaliyeed iyo abayaashood ku walaalayihiin dad walaalaabis jira. Ummadda soomaaliyeed iyo mustaqbalkeedu waxaanu leenahay waa muqadis, taana waxaa laga dheehan karaa United States of Somaliland. Jaale madaxweyne, waddankii waxaa ka jira caqabado badan ay ka mid yihiin kala qoqobka dadkii soomaaliyeed oo iminka muddo in 12 maamul jiraan. Maxaa rajaynaysaa ninkii midayn lahaa ma tahay guud ahaan soomaalida iska afrika, mase tahay ninkii ka saari lahaa madmadowga badan dalkeennu ka nimi ee Soomaaliland oo iminka aad mooddo in uu ka jiro kacdoon siyaasadeed? Dadkan dowladda ku wada jiray anigu waxaan ka mid ahay waxaa ka go-an inay ummadda soomaaliyeed ka saaraan siyaasad xumadan ay ku jiraan iyo qoqobkan looga faa'iidaystay danahoodii iyo dalkoodiiba. Waddankani waxaa ku jira iyo xaraash hadday noqoto hantidii ummadda, gaar ahaan buurihii, baddii iyo berigii intaba, iyo ugaadhihii xoolihiiba. Arrintaas waa arrintaan iska kaashanay inaanay mar dambe dhicin. Aad ayuu mahadsanay. Kaasi waa madaxweynaha Somaliland United oo isagoo ku sugan magaalada London. Tan iyo inteeda dib u kulmi doonana waxaanu leenahay sidaas iyo nooli kalateen iyo nabadeed.